magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo shirkadda ganacsi ee Al-Haramayn ay kaga furanaysay xarun ganacsi oo lagu iibin doono cadarada iyo udugga tayada leh. Waxaan munaasabadaasi ka soo qayb galay xarigana ka jiray wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliland oo weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo xubno kala duwan. Intaa munaasabadda socotayna waxaa halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Al-Haramayn qaybteeda Soomaaliland, Siciid Cabdi Daahir, oo ka warbixiyay xaruntan ganacsi. Waxaan u yidhi, aniga waxaan ku hadlayaa magaca gruubka Al-Shawda oo ah kambaniga wakaaladda Haramayn soo qaatay ee keenay. Kambaniga Al-Shawda hore wuxuu u haystay wakaaladda Roach, sharaabka Roach la yidhahdo Austria lagu sameeyo. Marka masalan iminka haddii aynu faahfaahin ka bixino, Al-Haramayn waa kambani Imaaraatiya, muddo 4 sano ka badan bay shaqaynayeen. Marka waxay sameeyaan, dadku way yaqaanaan, cadaro ka kooban kuwa saliidda ah, kuwa khafiifka sprayga ah, maxaa ku dhahda air fresheners, iyo bukhuro. Iminka dukaanka waxaa yaalla ugu yaraan 9 item oo kala nooca. Markaas 9-kaas waxaa la odhan karaa 50% ma aha alaabtay sameeyaan. 9-ka item kuma jiro item gaadhaya $30. Waxay ka bilaabmayaan $5 iyo $30 inta u dhaxaysa. Taasi waxay muujinaysaa dadka badankoodina awoodi karayaan. Waxa kale ay muujinaysaa alaabtan si toosa warshadda looga soo qaaday ma aha showroomkani showroom cadarla ah oo niman shaarishaari furteen, waa showroom rasmi ah oo matalaya Al-Haramayn. Dhankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay xubnihii wasiirada ahaa iyo xubno kala duwan oo ka soo qayb galay. Waxaana yidhaahdeen, farxad weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka shirkaddan ama meheraddan aadka u qiimaha badan iyo maalgelinta fara badan ka muuqato ee Al-Haramayn showroom oo xiriir ganacsi oo qoto dheer la leh shirkadaha Al-Joro General Trading. Waa sida aan iminka halkan ka arkayno markii ugu horreysay Geeska Afrika laga furo shirkaddan. Insha Allahu Tacaala waxaan rajaynaynaa inay adeegyo fara badan waqtigii loo baahnaa ay ka fulin doonto guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Faraya qurba joog reer Soomaaliland dibadaha jooga inay ku daydaan oo ay kambaniyada maaha inay intay yimaadaan dukaano yaro furtaan, waa inay kambaniyada waaweyn ee adduunyada laga ictiraafsan yahay ay muxuu ahaa waddanka ay keenaan. Taasi markaa waxa weeye waddanka wax weyn bay u taraysaa, oo shirkaduhu interestka ay ku leeyihiin waddamadaasi unbay waddamadooduna had iyo jeer ay muxuu ahaa ay dhiirigeliyaan. Markaa waxa weeye dukaankani waa dukaankii ugu horreeyay ee noocana ee laga furo magaalada Hargeysa. Kuwa kale oo dee muxuu ahaa saas u wanaagsanna waa filanaa inay ka daba yimaadaan. Annagu waa qabanqaabiyaasha shirkadda Al-Haramayn Al-Jawda Group. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan furno kambanigan Al-Jawda Group. Ictiraafku waxaa ka muhiimsan inaynu dalkeenna ganacsi ka samayno. 85% haddii dalku ganacsi yeesho, ictiraafku isagoo socdo imanaya. Waxaa muhiim ah inaynu ka shaqayno sidii dalkeenna horumar aynu gaarsiin lahayn, siinu uga shaqayn lahayn nabadgelyada, siinu uga shaqayn lahayn ganacsiga iyo kor u qaadidda baahida dadkeenna iyo saboolnimada ummadda reer Soomaaliland dusha ka saaran maanta. Waxaa dushooda ka qaadi kara waa daayarta, waa ganacsatada, waa dadka caqliga badan ee doonaya in dalkani horumar gaaro, ee haddii ka aan waxba hayn iyo ka waxyaabo u istaagaan in la yidhaahdo ictiraaf inu raadinayna oo nolosha intii kale la iloobo. Guuldarro weyn baa dalka ku dhacaysa. Runtii waxaan aad iyo aad uga qeyraysanahay in dadka reer Soomaaliland ay ganacsiga xoogga saarin. Ganacsigu nolosha uu ka mid yahay, horumarku ka mid yahay, guusha dadku gaadhaan buu ka mid yahay, quruxda iyo bilicda qaranku leeyahay ayuu ka mid yahay. Madashan quruxda badan, dukaankan quruxda badan ee sharafka iyo karaamada iyo udgoonkuba uu ka urayo, alla ilaahay Soomaaliland way u baahnayd. Soomaaliland waxay u baahnayd Al-Haramayn. Waydu ogtiin rasuulkii ilaahay sallallahu calayhi wasallam adduunyada waxyaabuhu ugu jeclaa waxaa ka mid a cadarka. Cadarkuna waa nolol, ruuxda iyo qalbiga iyo qofka bini-aadmiga ah nooleeya. Udgoonku waa nicmo, nicmooyinka ilaahay adduunyada keenay buu ka mid yahay. Marka Cabdixakiin Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, waxaan leeyahay baarakallaahu fiik, Dubay baanu u safri jiray oo nuu doonan jiray cadarada udgoon ee Al-Haramayn. Baxsan Hargeysu maanta yaalla. Xarunta ganacsi ayaa wax weyn ka tari doonta baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland u qabtay inay hesho cadarro tayo leh. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.